mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaaga ee maamulka Puntland ayaa soo doortay xildhibaan cusub oo 2019 ku matala baarlamaanka Puntland. Wariyaha gobolka Sanaag ayaa warkan inoo soo diray. Beesha reer Saraxiib hawadaagtooda oo ka mid ah beelaha gobolka Sanaag, kuwaas oo maalmihii u dambeeyay shir uga socday deegaanka Abarshire, ayaa waxay ku doorteen xildhibaanka cusub ee baarlamaanka Puntland u matali doona sanadka 2019. Waxayna u doorteen Cabdiraxmaan Maxamuud Loore. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Simo Salaadiin, Cuqaal, Waxgarad, dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha reer Saraxiib hawadaagtooda. Doorashadan oo ahayd mid gacantaaga ayaa waxaa loo saaray guddi ka koobnayd 14 xubnood, waxaana doorashadaasi ku tartamay 3 xubnood iyadoo ugu dambeyntii ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamuud Loore. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah isimada beesha reer Saraxiib oo ka mid yahay Garad Cabdullaahi Aad Ciid iyo Nabadoon Sugule Maxamed Qoobi. Waxaan halkan sugule mid dhammaanteen xubintii inoo matali lahayd dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka inaanu ka doorano madaxdeeda si cadaalad ah. Dhammaanteena waxaynu ka wada lahay goobjoog. Waxaa musharaxiin noo ah 3 nin oo la kala yiraahdo Maxamed Cali Carab, Cabdullaahi Maxamed Guray, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Halkan waxaa fadhiya guddigii dooran lahayd oo laga soo xulay qoysaska daawadaayeed. Dowlad yaraayadeedi garanaysa waa Cabdullaahi Maxamed Guray, murashax u ah xildhibaan dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maanta goobtan aynu joogno waxaan idiin caddaynayaa haddii aan anigu helo iyo haddii wiilkaan adeerka u ahay helaba inaan haniya leeyahay qalbisnaanna ku leeyahay. Waxaan sheegaynaa hadda ku dhawaaqaynaa natiijadii. Cabdullaahi Maxamed Guray waxa uu codeeyey 2 qof. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore waxa uu codeeyey 2 iyo 10 qof. Sidaa darteed waxay guushii ku raacday Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed inuu noo tago xubintii dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka 2019. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanka cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ergooyinkii aan i dooran iyo kuwii i doortayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa dhammaan bahwadaag intii i dooratay iyo intaan dooranba maanta aniga xildhibaan u ah, aniga layga baahan yahay dulqaadkoodii. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadi doonaa hawshii kulley xagginaga ka soo wareegtay in badan baa lahaa halay doorto halay doorto, waa waajibkiina waa gudatay. Laakiin maanta cidday xilka uu saaran yahay ee caawa dhiban ee hawli madaxa ka fushay aniga weeye. Doorashadii dhacday sidii aanu doonaynay ayay u dhacday oo xaq ahayd. Aad iyo aad nagu bogaadinaynaa oo nagu farxaysanahay sababtu waxay tahay hadday u dhacaan si xaq ah iyo dawadeedu waxay tahay farax. Qabiil kuma tixgelino, qoloqolo ma eegne, qof kastaa wax ka marino, qabashan ku meelmari Cabdiraxmaan qof weeyaan taamadii la rameeyo qaban kara hirkaasoo. Doorashadii halka ka dhacday ay guurtida beelaha bahwadaag ee ay ku doorteen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Dhoore, runtii waxaa weeye isagu wuxuu mudan yahay in loona duceeyo. Maanta aanu duceyno mana shaqeyno, hawl culus ayaa maanta loo doortay. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa xildhibaanka cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Dhoore. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana Ilaahay ku qaada barwaa inuu xilka ku fududeeyo ku geliyo awooddeeda. Waxaa la yidhi Ilaahay qofka waxa uu rabo inuu ka dhigo awooddeedu geliyo, Allah ku geliyo awooddaas. Waa Maxamed Axmed Cabdi Xaajiga TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.